iyadoo inta badan Soomaalida 400 konton ay isticmaalaan muqaadaraadka maanka duuriya ayaa waxa maanta munaasabad loogu madalsanayay sidii wadanka loogu soo afjari lahaa waxyaabaha maanka duuriya ayaa waxa maanta ay ka dhacday hotel Makkah Al Mukarrama waxaana munaasabada ka soo qayb galay libaano professoro aqoonyahanno dhaqaatiir iyadoo ay munaasabada soo qaban qaabiyeen ururka tala soo jeedin oo ah urur inta badan ka shaqeeya nabadeynta iyo waliba horumarka dalka ugu horeen waxa madasha ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka tala soo jeedin Saciid Jaamac Qorsheel wuxuuna sheegay in aan marnaba loo dulqaadan karin in wadanka la soo galiyo waxyaabo dalka dhaqaalihiisa wax u dhima oo ay ugu weyn tahay muqaadaraadka maalin waliba laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde si ay ugu macaashaan wadamo shisheeye waxa loo soo baxday inay jirto in muxuu ahaa muqaadaraadku noocyadu yahayba inuu ku hayo dalka farabaas oo ku hayo runtii wax aanadan maskaxda soo galin taana waxa faahfaahin dheeraada naga siin doona gaar ahaan ciidamada iyo waxay naga siinaya dhakhaatiirta iyo culimada aan marka hore ilaawa sheekh maxamed aan ilaaway oo mrabaa isagana si gaar u salaamayo iyo haweenka gobolka banaadir guddoomiyaheeda iyo keliya arrintaa jirta ka hadla laakiin bal u kuurgala oo ogaada ilaa intay gaarsiisan tahay ayaanu sinaya magaalada aanu marnay goor maalina goor habeena gobolka banaadir baanu marnay waxaanu tagnay saldhigyada sida ka cabdicasiis oo kaleeto runtii wax yaab leh oo hadda aynan maskaxdiina aanay qaadi karayn waanu ku soo aragnay waxa marka aan ugu dambeyna aanu tagnay xarun dhalinyarada magaalada laga aruursay oo xagga mukhaadaraadka markii hore nolosha ka dhacay oo nolosha dib loogu soo celiyey dhanka kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxayna dhammaantood si wadajir ah u sheegeen inay arrintan ay tahay tallaabo weyn oo horumarin karta dalka iyo dadka iyadoona ay ka dhidhiyeen inay garab istaag weyn u sameeyaan sidii gabi ahaanba loo joojin lahaa dhibaatada uu leeyahay marka aad magaca dhageysatay sida waxa uu ahaa dalka uu sameeyaan xaqiiqda waa muqaadaraadka arrimahaas aad ayaan u fahamsannahay dhibaatada ugu dalka aanu dhibaatooyin badan u soo maray dibudhac fara badan ayaa ku soo dhacay runtii wuxuu marayaa waqti hadda loo baahan yahay inuu soo kabto balse soo kabashadii dalka marka laga yimaado arrimaha siyaasadaha iyo waxyaabaha kale ee laysla afgargaran la-yahay oo ayagana iska dhammaan doonto dibka ugu weyn ee ummaddii haddana haystaa waxa weeye generation waxaa ka dhalanaya cudurada marka laga soo tago dembiya ka dhalanaya kamid yihiin qufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo tuugada lix saacoodnimo waxay ka dambeeya dadka socda waa la yaqaanaa waa boliis iyo tuug tuugaas ilmaheedaynu soo seeraysaa waxay ladaa waa ku beeraa waa ku ay ilmaha ku biishaa ay ladaa laakiin ilmaheeda ayay soo seeraysaa waxay soo qaadayso oo ay siinayso waa ilmo kale ugu dambeyn waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey goobta Professor Dinari oo ah dhakhtar inta badan takhasus gooniya u leh arrimahan wuxuuna ka hadlay cudurada ay keenaan iyo weliba mustaqbal xumada ay horseedi karaan shalay waxaa laga qeybinayay dagaalo sokeeye oo saldhigoodu uu ahaa kooxo kadib waxaa yimid kuwa diimeed haddii aan maanta arrintan daroogada amaba manduuriyaha aan wax laga qabano waxaa imaan doona dhibaato kale oo bulshada ku imaan doonto si marka ay haruntu uga digto dhibaatada soo wajahan waxaan sameynay cilmi baaris saldhigeedu uu ahaa xog wareysi oo aan qaybo kala duwan ka qaadna oo bulshada ka kooban haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin horena loo diyaariyey annagoo ka tixraacayna dhibaatada maanta uu dalkeenna iyo dadkeenna gaar ahaan dhallinyaradeena uu ku hayo maanduuriyaha ama dragska sideeda sida hadda uu wasiir Saciid uu sheegay dalal badan oo ku yaala Latin America waxaa hadda loo qaxaya qaxootiga caravanka la yidhaahda oo El Salvador iyo Guatemala wadanka la yidhaahda dadkiisii waxaa qaxinaya drag lords niman la yidhaahdo oo ka ganacsada
daroogada waddanka colombiya sidaasoo kale u baabaysay sideedana marka la rabo dal in la burburiyo waxaa burburinta looga bilaabaa dhinaca diinta iyo dhaqanka iyadoo markaas laga baabi'inayo mujtamaca kuwa ugu tira badan ama ugu xoogan mujtamaceenna waxay ogtihiin maanta in 75% ay dhallinyaradu yihiin waxa marka la rabaa in laga baabi'iyo dalkan oo dhallinyaradiisi annagoo arkayna khatartaas waxaan goosanay in aan xog wareysi samayno dibna aan u baabano maraxilkii ay soo martay warbixintaas waxaa lagu wareystay dadka badan 8,000 oo qof waxaana xilligaas dadka ka jiray dagaalo sokeeya warbixintu waxay tilmaantay in dadkii dagaalami jiray waxaa jira caruur mustaqbal ifaaya leh oo derbiyada la fadhiyo xashiishka iyo weliba waxyaabaha caafimaadka lidiga ku ah waxayna arrintan imaanaysaa xilli ay isticmaalaan qaar ka mid ah arday wax ka baratay iskuullada iyo weliba jaamacadaha ku yaala dalka cabdilaahi cabdirasaaq aadan tv ga caalamiga ee star magaalada madaxda dalka ee muqdisho